بسم الله الرحمن الرحيم سيدة آد لسعطان لباتنكي بشان ديسمبر لباكوني لباتنكا وحاكا بالله دي ترتنكي عياراها قبل امام الدولة قبل ديادة ايه قبل كبنادر وقال دا عاصمة دا مقدشو عياراها اس او سيوان اكسن او سعودي الى مالنتي بالله دين إلى مانت أو بري أو مالتي وجودن بيسي وجدد اللغالة هانا أي تاي إن دليرة الصوماليات أي سدحقلان إن إسكوبرتان إن لغا صوحوله لليرة دي قرنك الصوماليات مقعودة أدونك كمثالي لها عيارها أدونك سيدا أوغد بري توا فاينال أما مالتي وجودن بيسي أي عيارها waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in si deganaasho ayaaraha looga qayb galo nidaamka loo dhowro ciidanka gacan la siiyo ciidanka booliska oo aanu ku amarnay inay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan oo daadihiyaan dhalinyarada ayaaraha u iimaaneysa ee tirada badan ee muxuu aha farxadda ay ciyaaraha meelo fafow uga imaanaya in si nidaam leh in stadiumka loo galo lana shaqeeyo madaxda iyo booliska si ujeedadii laga lahaa ciyaaraha loo gaaro oo ahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed jir ahaan maskax ahaan iyo isdhexgal ahaanba inay dhismaan oo ay ka soo baxaan dhalinyaro mustaqbal leh oo dalkooda iyo dadkooda ka fikiraya oo magacooda wuxu bartay inay ka soo baxaan sidaas awgeed waa maalin weyn berito waa maalin final ah waxa laga yaabaa dad badan inay isugu yimaadaan oo meelo fafo ka imaanaya sidaa awgeed dadka tirada badan waxaan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan awaamirta booliska uu siinayo si nidaam leh inay u galaan si nidaam leh oo farxad leena ciyaaraha uga qayb galaan marka ay soo baxayaan si nidaamsan inay uga soo baxaan ciidankana mar labaad aan ku celinaya ciidanka meel ay joogan booliska ee ciyaaraha berita la maamulaya mas'uuliyiinta ciyaaraha u xilsaaran ee dalka inay gacan siiyaan shacabka Soomaaliyeed oo aan wax arqalada ayan meesha ka dhicin oo ay joogitaankooda laga dareemo meel walba assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh